هجاك قار كمد أهدو مركز دولك كينيا يا وياهن وحاي بلابين إن أي سوين أو يبسدان صابون تقبر نمضه أما فاجين إتي صاب لوغو مقعدري والله جاهل الدكان مدى قار كود حدا بور بحين تاسو حين أوها إيسا حفسة محمود ودد ريفر رود إي مغالة نيروبي آيا أحمد مشغول بذن وحي عان كتاي إيبين تألاب قيمو جبن و أي كمدهين دركا وحيا بها أي دو مركز إسكو قرحيان يوح كستاو ددك أباهان كران وحان هل كانوا إيميد إنا وحكا أغادو صابون تبكرادة أما فاجينيتي صوبس أو لو أذيك سيدا سيدا لشيغيو إن لغو سوعيلو بكراني مذا هبلها باعيدا وحا أود حيا لبا إلا شن توان دولار واكن ميد كميد أددكا كغان عصادو صابون تاسي وحا أو نكاشي كيني نوعيادا وحا أو إيبيو يودومر كدوكانكي سوحكا إيبسادا Hizi ninauza vitu kama mazabuni, mafuta. Sabuntani diblo gusu iliyo gabarnimada waxa iga iibsada gabdhaha ay da'doodu u dhaxayso 20 sano ilaa 30 sano waa arab sharciyeysan oo waxaan ka keenaa magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta. Dhabta gudoka Dubai. An oo ah gabar 21 sano jir ah oo jaamacadda dhigato ayaa sheegaysa inay u riyeelatay iyadoo yar waxayna dareentay in ninkeeda aanay qancinayn. Haatan waxay bilaawday inay adeegsato saabuuntaasi waxay leedahay saabuuntaasi natiijo wax ku ool ah ayay ka gaartay it makes you get more grip waxay ka dhigaysaa gabar yar ninkayga waxay ku caawinaysaa inuu iga sii helo saabuuntan waxay qabtaa noocyo kala duwan anigu waxaan jeclahay oo aan adeegsadaa nooc kale carafta liinta waxaan ku gartay inay shaqeynayso oo ay fiican tahay ayaa ah in ninkaygu mar walba ii sheego inaan isbedelay oo haatan uu si weyn iiga helay waxaan isleeyahay wax dib ah kama soo gaari doonaan hadii aad u adeegsato sida loogu talagalay saabuuntan I'm good. Bal si dadka oo dhan adeegsada saabuuntaasi ma taageersano. Inkastoo arintaas lagu kala qaybsan yahay, haddana ragga waxay dareensan yihiin dadaalka ay dumarka u maraan inay qanciyaan ragooda. Horta bismillaahir rahmaanir rahiim. Magacayga saddexan waa Maxamed Cabdullaahi Caraahe. Aniga waan ku raacsanahay sababtoo ah habeenkii qofka marooda ah waa ninkeeda inuu ku farxo weeyaan. Aniga taa waan ku raacsanahay arintaas. sababtoo ah waxa saayida marwada waxay u isticmaalaysaa waxa weeyaan in qofkaani farax gelisto qofkaani inay qadciso magacii waa xasan maxamed abdi aan waan ka soo rajeedaa waxyaalahan bariyaan soo baxeen dhibaatooyin way keenayaan intee qof ah wax isku weydiin haddana dana khiyaano ah ku soo biso hadduu hadana soo boodo dhibkeeda magacii waxa la yiraahdaa Cabdinaas Cabdullaahi waxaan ku magacdeeyaa Mbusi wallahi horta xag hadii loo fiiriyo dhanka maartay familka farxadiisi ninkeed inay farxad geliso way ku wanaagsan tahay horta maartay bugrinimada dhaqanka baadiyaha iyo maamooyinku waa suubin jireen geeda oo bursi la dhahayo calintiisa la soo jaro oo god intay maamooyinku u qotaan oo dab ku ridaan oo isku qiiqiyaan oo adiga safar markuu ku maqan yahay u yimaado hal islaantiis markuu u tagana wixii isbedelay waa maxay adigu waxaaga dhameysada dhameynaysanaysi waa waxa dhaqan loo yaqaan dhaqankii hadda la xasriyeeyay marka inkasta oo gabdhaha adeegsada saabuuntaasi ay aaminsan yihiin inuu ka caawinayo qancinta ragooda haddana dhakhaatiirtu way ka digayaan arintaasi Dr. John Ongej wuxuu ku takhasusay cudurrada dumarka Yes, you've seen a few people who have used the soaps and have caused a lot of... Waxa jira gabdha adeegsada saabuuntaasi qarkoodna dhibaato ayay arrinkaasi u keentaa oo waxay ku ridaa cudurka kansarka ee halista ah waxa kale oo ay keentaa cuncun iyo olol badan cancer of the vagina mahadsanid xafsa maxamed